tobankii bishan ayuu ku guda jirnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay isla markaasina uu kulan kula yeeshay professor Ismaaciil Hurre Buba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani inkastoo aan la shaacinin qodobadii lagu gorfeeyay kulankaasi hadaba arrintani ayaa waxay hadal hayn balaaran ku yeelatay baraha bulshada ku kulanto siyaabo kale gidisana isu weydiinayaan shacabka weynaha Soomaaliland hadaba waxa maanta warbaahinta la hadlay professor Ismaaciil Hurre Buba isagoona faahfaahiyay qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sababihii uu darranaa kulankaasi maalin la weeyto madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay arrimo badanna waanu ka hadalay in hadilmeeyay muxuu ahaa laba saacadood ku dhowaaba ay ahayd bay la tahay ayaan wada fadhinay hadalkayagu wuxuu daahraa ambaa hadilmi ku lug lahaa shan qodob shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta geeska afrika isbedelka ka taagan khaasatan ethoobiya iyo prime ministerka cusub ee ethoobiya isbedel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo geeska afrikaba sidoo u saameynayo Soomaaliland iyo arrinta Soomaaliyad ba guud ahaan kaas qodob buu ahaa qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmi muxuu ahaa wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu daano arkay waqtigiisa inuu taagnaa hadilmi muxuu ahaa ka wada hadalay qodobka hadilmi muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa tukarraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay ka afraadna wuxuu ahaa ceelif weyn ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii garxajis ee ka dhacay hadilmeeye buurta gacan libax arrimaha ka wada hadalay kuwaas ay ahaayeen kolkaas hadilmeeye muxuu ahaa haddii aan ku noqdo qodobka koowaad waxaanu isla soo qaadnay maanta in isbedel xoogli uu ka taagan yahay hadilmiye muxuu ahaa geyigan geeska afrika guud ahaan gaar ahaanna dhinacan hadilmiye ethoobiya oo si weyn u saameyn doonta Soomaaliland arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imeenay xagga madaxweynaha xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen arrinta hadilmiye muxuu ahaa ceelif weyn dee waa ogsoon tihiin oo shir ballaadhan baa maanta hadilmiye loo fadhiyaa shirkaasna hadilmiye dowladdu waxay qabanqaabisay ilaa dhowr iyo lixdan qof oo hadilmiye muxuu ahaa culammadii iyo hadilmiye madax dhaqameedkii maanta lagu tuhmayey inay hadilmiye muxuu ahaa samakataliska waddanka dee dadka ku habboon ay yihiinba waa joogaan labada beelood ee waaweyn ee hadilmiye muxuu ahaa ay ku abtirsadaan cidda deegaanka degan ishaysaa labadoodana midkiiba shan iyo labaatan looga yeedho hadilmiye labada beelood ee meesha isku hayaana midkiiba shan iyo labaatan misiba toban looga yeedho sidaa arrintaa hadilmiye muxuu ahaa madaxweynaha hadilmiye dee ii warramayey anuna waan ka dhagaysanayey haddaan wax tacliiqi ka bixiya waxay ahayd kolkay arrintaasi hadilmiye dhammaato waxaa loo baahan yahay dowr hadilmiye maxaa laga maarmaana dowladdu inay ka ciyaarto ma aha uun meelmarinta hadilmiye xagga qaanuunka waxa lagu heshiiyo ee laakiinse meeshaasi inay u baahan tahay hadilmiye muxuu ahaa daryeel culus shirkii garxajisa gacan libaax madaxweynaha hadilmiye muxuu ahaa waan u sheegay de in afar qodob sideed qodob hadilmiye laga soo jeediyey sideedaa qodobna ay hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Soomaaliland iyo beelaha Soomaaliland ba ay hadilmiye khuseynayeen laga maarmaana tahay hadilmiye dowladdu inay arrintaas hadilmiye muxuu ahaa de ka jawaabto beelaha Soomaaliland ay hadilmiye iska arkaan ay arrinta ka wada hadilmiye hadlaan waxaanan u sheegay arrintaas hadilmiye shirkii hadilmiye gacan libaax hadilmiye muxuu ahaa gudidii garxajis ayaa arrinta hadilmiye loo igmaday iyadaana hadilmiye dadka ka hadli doona arrinta kala hadli doona dowladda hadilmiye Soomaaliland iyo beelaha khusaysaba cidii loo igmaday ayaa hadilmiye kala hadli doona hadilmiye arrintan oo hadilmiye muxuu ahaa faylkan lay weydiiyey waxyaalaha ku jirayna waxaanu ka wada hadlaynay faylkaas hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa
مشروع عاس مشروع عاس ويا هدي المي وعركتان هدي المي بحاها وعلي سيارة كوريدور هدي المي حقوق تسوح يلا تهدي ما ردت كم باس كشجع واحد دبعته أنا موسن الدحي يلا ما أنت ما تشيران ها هل جمع نصوب ذا قال لي واتشيرين هدي المي مواقف كلا دودون وأنا ورا عن رأي لها موسن الرأي لها لكن س ما أنت عارمها سمت هجنا تو إن هدي المي لقى قبضة معها dibaatooyin haday dhaceen runtii dawladdi hadilmay ciqaal iyo dawladdi siilaya ugu badna waxa dibaatooyinka keenay muuse bihi xaq baan ugu leenahno dibaatooyinki miya si wadaysa uun mise diyaar baad u tahay inaad ka baxdo oo aad hadilmay muxuu ahaa safxad culus aad hadilmay muxuu ahaa bilowda diyaar baa loo yahay dadku waa u diyaar kolka hadilmay muxuu ahaa arrimihii hore inaynu hadilmay ku gabanno ma aha maanta ummadani waxay u baahan tahay horumar dhaqaale horumar siyaasadeed iyo in la jaanqaado isbeddelka ka socda mandaqada ilaahay nagu abuuray xariir maxamed koosar telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa